Iraq waxa si xoog istay rabshadaha u dhaxaya taageerayaasha wadaadka Shiiciga ee Muqtada al-Sadr oo 29kii Agoosto 2022 ku dhawaaqay inuu isaga baxay siyaasadda kadib markii ay kordheen isfahamka siyaasiyiinta Shiicada ah. Taageerayaasha wadaadkan ayaa gudaha u galay madaxtooyada Iraq iyagoo iska caabin xoogan kala hortagay ciidamada ilaaliya aqalka looga arimiyo dalkaas, balse iska caabintaas kama hor istaagin gelista madaxtooyada. Baraha bulshada waxaa mar qura qabsaday sawirro iyo muuqaalo ay isku soo duubeen dadka galay madaxtooyada, gaar ahaan meelaha caanka uu qasrigaasi leeyahay oo ay ka mid yihiin baraakadaha lagu dabaasho iyo goobo kale. Diblomaasiyiin iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay kacdoonka rabshadaha wata ee ka socda dalka Ciraaq. Afhayeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa walaac ka muujiyay xaaladda aan xasilloonayn ee ka jirta Ciraaq. Dhinacyada isku khilaafsan siyaasadda ayuu ugu baaqay inaysan ka tallaabin xindaabka nabadda iyo xasiloonida. Danjiraha dawladda Kanada ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu ka xun yahay rabshadaha ku soo kordhay waddankaas. Waxa uu intaas ku daray in xaaladu aanay wanaagsaneyn. Alena oo ah danjiraha Mareykanka ee Ciraaq ayaa sheegtay in wax ka socda Ciraaq aanay dan u ahayn nabadda iyo geedi socodka wada hadalka siyaasadeed si looga hortago halista muuqata. Safaaradda Turkiga ee Ciraaq ayaa shacabka dalkaasi ugu baaqday in aanay u safrin meelaha halista badan laga soo warinayo, isla markaana ay ka warqabto si looga hortago dhibaatooyinka ay la kulmi karaan inta lagu mashquulsan yahay xaaladaha ka dhashay khilaafka siyaasadeed. Dowladda Kuweyt ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in si degdeg ah ugu soo baxaan Ciraaq si aanay waxyeelo ugu soo gaarin rabshadaha ka socda dalkaas, sida lagu sheegay war lagu daabacay barta wakaaladda wararka ee u faafisa dalka Kuweyt. Wadamada ku buhoobay ururka jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa in kulan degdeg ah arintaas ka sameeyaan si loo dejiyo qorshaha lagu badbaadin karo Ciraaq oo ka soo kabanaysa dagaal ka dhashay duulaankii Mareykanka uu ku qaaday 2003. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.